بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولاليال مجعي وعلي رضا علي محمد عبدي وكما عدير بيكلو وحن كمد هاي وضياشة كوموني تدى الدكانك من صودا فود كروسري دكانك نحوكي يالا اسجوزكا بليسبري يو ليك ستريت كسو هرجيتكا والغرينكا ايريا دا كراميل xayaaba aan gadno waxa kamid ah hilibka hilibkaas oo dhowr noocood ah sida hilibka ariga oo freshka ah isagoo caadi ah oodka ah shishiidka suqaarka kiliyaha calooleyda steega chicken steega chicken leg iyo waxyaabo kale aad ku arki doontaan ee darbiyada sawirada ku dhigan waxa intaas ii dheer dukaankan wuxuu iibiyaa alaabta caanaha caruurta infamilka jimli iyo tafaariiq ay nooc aad doontid oo alaabta infamilka waa caruurta la siiyo nooc walba ayuu yaalaa waxaan kaloo iimilaa sharaab kala duwan ay nooca waxa intaas oo dhan ka sii dheer waxyaabo badan oo ummadda soomaaliyeed awood u yeelatay in ay sameeyaan sida muufada buskudka kaakaca shuumowga xalwada doolshada oo nooc walba ah oo soo sameeyo kambaniya soomaaliyeed gabdhaha soomaaliyeed iyo waxyaabo fara badan waxa intaas u farax badan oo dukaankan aad ku jeclaanaysid waxa ka adeegta dad jinsiyad fara badan leh sida mexikaanka dadka black america soomaaliya ayo nooc oo aad u jecel yihiin sida loo soo dhoweeyo kastamarka kaasheerka jooga iyo kuwa hilibka aad u jecel yihiin sida u soo dhoweeyaan waxaa intaasii dheer alaab hadda la keenay oo la yiraahdo dheebar nuuna ayuu wuxuu noqday midka hadda iswaydiintiis aad u fara badan tahay madow iyo caddaan iyo mexikaanka aad ay uga heleen ummadda soomaaliyeed ay ugu faraxsan yihiin maadaama ay sameeyeen urur soomaaliyeed oo iskaashada warsha iska leeyihiin dad soomaaliyeed iska leeyihiin waxaa intaa ka sii daran dukaanka waxaa ka shaqeeya shaqaale aad loo carbiyey oo haddaad arta alla yaabayso waxaad ka heli kartaa luuqadda ingiriiska sawaaxilka mexikaanka altajaba una naftaaniba altajabad la sheegaa naftiisa ena lan ala lanka koy siifadaa un weelana alloora ku soo dhowaada niyad furan gacaltooya ay ku dhisan tahay saciid oo dabeecada ku jajabay kastamarka aad u raalligeliya iimaan oo ka sii daran maxamed soomaali oo isna mashaakil kalaa axmed biikolo ka daroo dibadhel jiinow shaqaalahaas oo dhan oo ku qancan kara yaa ka sii daran odaygii loo bogay kwykaas imaamka cabdi yuusuf ka daroo dibadhel shaqaalo ku carbiya oo ku raalligeliya ayaad ugu imaanaysaa wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.